Assalamu alaykum. Asxaabta janalka ku xiran soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Diinteena Islaamka waxay inoo sheegtay in qofka qabriga ku jira uu ku raaxaysanayo nabadgelyada uu haysto ama uu marayo ciqaab xanuun badan, iyadoo labadan arrinba ay ku xiran yihiin hadba camalkiisa siduu ahaa. Haddii uu samayn jiray camal wanaagsan, wuxuu helayaa nabadgelyo, sidoo kale haddii uu samayn jiray camal xun, wuxuu la kulmayaa ciqaab daran. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ka shakisan xaqiiqdan, sababtana waxay tahay in markii qabri la qodayo ama meydad la soo saarayo aanan arkin dab ka dhex shidan qabriga dhexdiisa ama masas waaweyn oo qaniinaya qofkii halkaa ku aasnaa. Waxa kaliya ee aan aragnaa ay yihiin lafihii ruuxii halkaas ku aasnaa. Hagaag, markaa meeday ciqaabtii ama nabadgelyadii uu haystay qofkii meesha ku aasnaa? Marka hore aan ogaano inuu ballanqaadka eebbe uu dhab yahay. Arrinkan qabrigana waxaan tusaale ugu soo qaadan karnaa riyooyinkeena. Waxaa dhacda in qof aad agtiisa fadhisid uu seexdo, kadibna uu ku riyoodo dad isku dayaya inay isaga dilaan. Way qabanayaan, way garaacayaan, ugu dambeyntiina way dilayaan, amaba wuxuu ku riyoonayaa isagoo jooga dhul barwaaqaysan oo haysto wax kastoo hanti ah. Adigu waxaad ag fadhidaa shaqsigan hurda, laakiin ma arkaysid waxyaalahan uu ku riyoonayo. Si kastaba ha noqotee, wuxuu la kulmayaa waxyaalahan oo dhan, laakiin adigu ma arki kartid. Si la mid ah shaqsigaas qabriga ku jira wuxuu marayaa dhammaan waxyaabihii uu eebbe ballan qaaday, laakiin anaga ma arki karno. Marka maaha inaad keliya aad rumaysatid waxa keliya aad arki kartid. Waxaa jira waxyaabo kale oo aadan arki karin oo haddana xaqiiq ah. Fadlan janalka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.